بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxa marti noo ah oo runtii nagu soo booqday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee wasiirka wadanka ay walaalaha nahay ee Djibouti walaalkay mudane Ridwaan Cabdullaahi Bahdoon iyo ambassador Aden ambassadorka Djibouti halka dalka Soomaaliya u fadhiya ayaa nagu soo booqday runtii aanu sida la og yahay wada leenahay laba dal oo walaala laba dad oo walaala aanu nahay ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda warfaafinta ee Djibouti oo xiriir fiican leeyihiin oo walaaltinimo isla markaana dib u soo dhalashadii warbaahinta qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo dowladda Djibouti ay rool weyn ay ku lahaayeen gaar ahaan Radio Muqdisho oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo uu keenay qalabkii ugu horeeyay lagu furay intii ka dambeysana ka warhayn joogta ay jirtay ama xagga ha noqoto tababarka shaqaalaha khibrad isdhaafsiga iyo iska warhaynta labada wasaaradood iyo labada qaran mudane wasiir soo dhawow aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad na soo booqato dalkaagii hooyo ee labaad aad timaado nala aragto sidaad hadda soo booqatay warbaahinta dowladda iyo meelihii sida aan sheegay aasaaskoodii labaad aad ka qaybta ahaydeen wasiirka waxaanu ka wada hadalnay dabcan xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo labada dal ee walaalaha ah gaar ahaan labada wasaaradood inaan yeelano iskaashiga jira la sii xoojiyo xagga iskaalinta qalabka iyo dadka khibradda dadka iyo qalabka intaba inaanu iska kaashano ayaanu wasiirka ka wada hadalno ku ballanay marka imaashahoodana aad baanu ugu faraxsanahay marka mudane wasiir soo dhawow sida aan kuu sheegay annaguna waa idin soo booqan doonaa annako agaasimayaasha iyo farsamo yaqaaniinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annako hogaaminayna si aanu idinkana idila aragno dhowr jeer horena waa jireen booqashooyin la isdhaafsaday marka feel home dalkaagii hooyo weeye insha allahu tacaala mudane wasiir.